السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحاب قالية ولا شيء ما موان وإيه مركلة سود هذا وسود هذا شانل ك صاحب هذا عصفة ويلكم أسيشو صاحب هذه هراء دين كان سود هذا إن شاء الله خير. برنامج كان وبرنامج كيبل شذا أيام تان برنامج كيبل شذا لما جوين وايكن وايكن سو دوادا خير بدنا ايدي رجينايا مرادكي نو ابشرا وايل سو دوينايا ميل ولبو ادون كجوكتان ما شاء الله صحابتا كو سو دوادا چانالكا سلانك بعدي كومن كان فيري هاد برنامج كان برنامج كي كوري قاركين وحالي ذهين سان كو سوغلا لوقا اما لوقا وامحي marka luuqa wax kala maaha waa un anoo private ahaan isoo wacdin wixii markaas aad jeceshina ila share gareysiin ila share gareysiin marka insha Allahu khair wixii barnaamijyada quseeyo waa ka wada hadli karnaa wixii dantiina quseeyo waa ka wada hadli karnaa marka qeyr badan aan idii rajaynaya maalinta arbacada bas aan raali ka ahay ilaahay raali idinka noqdo ina isu gashin luqa ama si private isu wacdin maalmaha kale dan adduunyo haddu ilaahay ira aan raacanaya adinkoo iga raaliya haddaan gruubyada soo galo barnaamijka gruubka aan daadihinaya ila fariista wixii su'aala iga dhex weydiiya gruubka wixii aa ii qabtaan shaqsiyan oo idin private-ne maalinta luuqa arbacada 10 subaxnimo UK 4 saaco subaxnimo ilaa iyo habeenkii 8 ama 2 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya am off qeyr Allah ay sii adikane muraadkiina abshira Allah ay sii sahlo seelo qol lagu soo galaa waxa ku soo gali kartiin message ka soo gali kartiin wadimi message ka soo gali kartiin Facebook ka soo gali kartiin message aan meesha si yaalo group aya yaalo group ka soo galaa group kaas waxa la dhahaa qolka si marista ama ba group yi kala yaalan iska soo gala ka bacdina maamulaanaya arkay insha Allah gabdhaha waa idin sheegi doonaan saasi ugu soo raadiya fadlan nin hadaa tahay gabdhaha kuma caawinayaan in fact waa bukturayaan soo hadaa qof dumar tahay bas soo gali kartaa la soco barnaamijkeena waa barnaamijkii bulshada sheeko sheeko sheeka idii wada maanta barnaamijkan muddo soo ururinaya waa barnaamij aad u dheer marka ay hubinay fadhiisiin ay hubinay xilligaana sanadaysiin ku jirtiin barnaamijka meelo badan oo taabanaya Soomaali uu quseeyaa Soomaali Maxamed oo dhan uu quseeyaa Masha Allah meel walba adduunka ka joogtaan ama aan ka joogno naftirkay Soomaali ahay meel walba adduunka ka joogno barnaamijka wana wada qoseya waqti dheerna waa isku soo ururinayay marka ku soo dhawaada Soomaalida su'aalo badan is weydiina maxaa naga qaldan qof walba fikrad uu leeyahay qof walba hadii la wareysto talo keenin lahay talowaati ilaahay waxaan ka wada hadli lahayn maxaa noo xala arrinka naga qaldanse seen ku joojinaa ilaahay kasako dowlada talido dad la xil saaraya taliyo haddana anaga Soomaali dadka rayidka ah ee dadweynaha ah aanan ka helin shaqsigaas ee haddan ka helnaybo ilaahay kasako dadada taliyo dadkaas magacooda waxa loo yaqaan madax wasiiro madaxweyne inta hostimaada dadweynaha Soomaaliyeed haddaan nahay waxaa ognahay inay kursiga jecel yihiin jagada madaxweynenimo ee intii hoos timaada in la jecel yahay waa loo dhammaaday dad badan qabriyay jiraan ilaahay u naxariisto dad waa u neefoobeen dad xiskiyay u beeleen dad faamiligoodii ka carareen ilmahoodii ka carareen waxa waaye kursigaas waxay ku yihiin loof dadweynihii Soomaaliyeed
kursi ma daneeyaan badidooda, laakiin waxay daneeyaan dhulkii oo nabada, dhulkii inay ku noolaadaan, anfacad inay ka soo saartaan, waxyaabo kale mashquul ku yihiin. Kursi maba daneeyaan, laakiin hadda dantaa badda inay daneeyaan. Waxaan loo kala ordaa dad badana u soo jeesto, xataa dumaraa meeshay tageen, ilmihii ka carareen, yaa bariis dhexaya maamada karisa lama cunin, oraday isku taabatay, meeshay tagtay, safka horey fariisatay, markay soo qadaysay, hadday meeshay fariisatay, qaarkood waa seexdeen, la yiri way seexdeen, raggii iyo dumarkii meeshaas tageen. Marka dhibaato badanaa ka dhacday, meesha lagu shiro dad badanaa jiifteen, meesha systemkay u imaadeen xataa ma fahamsano, waxay kasoo dooneen oo shaqaa cid kula xisaabtanta malaha, cid war weydiin karta malaha. Dadweynihii soomaaliyeedna probleema u ahaade, probleemka haysta wuxuu yahay ayagiyoo isdilaayo, ayagiyoo silcaayo, ayagiyoo dhaawacmay, ayagiyoo baahan, ayagiyoo xanuunsan, iyo ayagiyoon war loo haynin. Marka saxaabay barnaamijkan aada u dheer yahay, meelo badanaa wax laga cabanaa, waddankii gudihiisiyaa laga cabanaa, bannaankiisiyaa laga cabanaa. Haddana waxaaba noogu darsoomay social media. Marka Soomaali probleem badanaa haysto, ilaahay xal ha keeno. Social media-hii waxay noqotay meelna lagu qoslo. Dadyooga kale inay nala qabaan anigu ma ogi, ilaa community-dooda aad dhexgasho oo luuqadooda fahamsan tahay, kuwooda fakfakana aad fahamsan tahay, kuwooda fariidiinta aad fahamsan tahay, la wax ku fahmi kartaa. Laakiin haddaadan community-dooda ku dhex jirin, waxba ma ogid. Marka anaga community-deena ku dhex jirnaa, community-deenana waa Soomaali. Dhibaata Soomaalida haysato, dhibaata aada weyna haysata, ceeba dhacda, social media-na waa ku dhex waalana. Waxaan fahmi waayey arrinka naga qaldan, wax la fahmi karo ma aha, waa wax isku soo noqnoqdaba. Social media waa micno howl fududeyn u taagan. Okay? Adduunka wax badana iska bedelay. Maanta mashiin ayaa waxaa la isticmaalaa, percentage badana mashiin la isticmaalaa isgaarsiin darteed. Howl fududeyn. Ani hadda aaladan soo galay, meel kasta adduunka ka joogtid waa ay maqluusaa. Marka Soomaali isbuubsanayso oo isdilayso, iskuna walaal iyo waalida, social media isgaarsiin u isticmaaleen, halka tobiga isku haystaana waa qabiil. Qabiil kasta ma diidana Soomaalida, way yaqaanaan, inuu jirana way ogyihiin, inuu Soomaali yahayna way ogyihiin, waa isla garana taas. Isla ayagii ogaa inay walaalo yihiin, ee isku qabiil qabiil ay kala yihiin, ee waddankiin isla degan yihiin, ahadan isdilaayo, ayagoo marka iska daba ordaayo, isciirsanayo, hadda waxay soo galeen social media. Marka social media hadalay isku ugaarsanayaan, laakiin waxaa ognahay dhulkii markii la joogay, ayagoo isjecel, haddana inay isdilaayeen. Marka waxaan fahmi waayey adduunyada kale waxaa loo kala ordaa social media in laga faa'iideysto. Howl fududeyn. Haddii dhaqaale la sabeyna, haddii aqoon la kala korsana, haddii information laysku sheega, haddii layska sheekaysana, history laga sheekaysana, social media waxay u isticmaalaan dadyooga kale badidooda, ilaa waa ka warqabaa qaarkood waa ku xiranahay. Waxaan ogsoonahay inay u isticmaalaan wax horumarin leh. Radiyoga aan ka dhageysto waxaa ka mid a dhaqaatiirta, ganacsadayaasha, dadka aqoonyahanada ay history-ga ka sheekeeyo. Kolley markasta mowqifkaygaan wataa, fikraddaydaan wataa, laakiin waxyaabaha ay ka sheekeeyaan waxaa ka mid a horumarka sidee lagu gaaray, maxaa khasaare ka imaan karo,
behaviorka dadka adduunka joogo, xayawaanaadka, kuwa nabaad guurayo, cimilada isbedelayso, waxyaabo badanaa social media kala xiriiri kartaa. Laakiin dadkeena markaan fiiriyo waqtigooda qaaliga soo geliyay, soo fariistay, markaan fiiriyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, aan fiiriyo muhiimad ban lama laha nolosha. Soo haddaan gadaal u noqono qof meel cidlaa laga dilay, ama dad meel cidlaa ku baaba'ayo, ama dad dhibaato loo geysta aan aragno, taasay lamid tahay. Hadda dhalinyarta Soomaaliyeed social media soo gashay, waxay rabaan sheegeen dhibaataa ku ahaatee mustaqbalkoodii oo dhan damaja gaaray, kalsoonidaa ka xumaatay, waxay rabaanay sheegeen. Kasoo noqod ma laha, xusoo gala soo gaalnimo sheeganayo. Hadduu diintii ka baxay, micno ma laha, wuu ka bixi karaa. Dadka soo galaayaba micno ma laha, waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanaa. Kuwa ka baxayna shaftooda Allaha naga haayo, way baxeen. Marka asoo Soomaaliya inuu soo noqdo ee diinta Islaamkani ku xadgudbaayo, ummadii loo hortaagan yahay, dadkeena dhibaatada haysatay kamid tahay kuwa cowradoodii meesha soo dhigay, dhibaatada haysatay kamid tahay kuwa waxay dembi soo galeen dadka u sheegayo dhahayo yes, intaasoo dembiyan soo galay, qaarna waa layga soo galay, run iyo been intay isku soo dhuftadeen halkaas kuula soo fariistay. Waayeel ahaan isku miceli karaan, dhallaan ahaan isku miceli karaan, oo dhalinyaronimo way imaadeen. Marka levelka ugu dambeeya Soomaali garaacda social media dhexdiisa, waddankiina waxaan ognahay in xaquuqda qofka bini aadanka ah aan la daryeelaynin, oo gurigaaga inta layska yimaado haddana dhibaato lagu geysanayo, ma dadkii oo dhanaa wada criminal ah oo in la wada qabqabto u baahan? Ma dadkii way xanuunsadeen oo mucjisada adduunka madaxa uga dhacday lama yaqaano, oo maskixiyan way sardareen? Ma baahida intaasoo probleema ka keentay ma naqaano? Maxay dadka madaxda isku tilmaamay ee waddanka maamulaynaa dhaheen dhibaatooyinkan maxay uga hadli waayeen dadkan baaba'ayo ee sii baaba'ayo? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ma naqaano waxa qaldan, laakiin dadku way dhiban yihiin. Adduunkan waa laga miro maale. Yes, dad dhiban way jiraan, waddan saboola waa jiraa, laakiin waxaa badan dadka nabadda jecel, dadka nabadda rabo, dadka dantooda yaqaano, dadka mustaqbalkooda adduunkoodii aakhiradooda jecel ayaa badan. Laakiin dadkan dhammaanayo ee silcaayo, ee noloshii ku adag tahay, annakaa dhalnay, annakay naga dhasheen, maxaa keenay marka dadkii ka hadli lahay aawe kuwii hadla waaba aragnay? Oday wareersan waa aragnay, habar wareersan waa aragnay, wiil wareersan waa aragnay, gabar yaroo wareersan waa aragnay. Marka dadkii hadli lahaayow idin aawe, saasa u aragtiin waa dadkiiniye mustaqbalkoodii wanaagsana halkaasay ka fariisteene, see u aragtiin? Culummadii aad ila hadashay waxaana la yiri Soomaaliye, meesha ku aragtiin qof qaldan ee wax qaldan bulshadii ugu baaqaayo, ka leexdaana la yiri, ha u camirininaana la yiri. Haddana waxaa arkaysin qof qaldan dad u camiraayo. Marka dadka camiraayo maxaa nahay? Marka dad qalbiga ka cidlooday maa nahay? Dad xoogaa aqliga ku yaryahay oo garaadkoodu yaryahay maa nahay? Dad xumaha jecel ilaa diinta Islaamka xataa lagu xadgudbaaye daawanayo u fadhiya maa nahay? Annaga Soomaalida ee mujtamaca maxaa naga qaldan? Mujtamaca Ilaahay ka sokow, ayagaa wax bedeli karo, ayagaa wax sixi karo, ayagaana wax qaldi karo. Sanadba sanadkii ka dambeeyey Soomaalida social media way fahantay, way ka dhaxadlaan, qoraalay soo dhigaan, odaday soo duubaan, anigaa kamid ah videoyay soo dhigaan, wejigoodaan ka dhex baranaa, magacoodaan ka baranaa, waxtarkoodaan ka aragnaa. Diini iyo maadaba way wadaan.
wixii hadda ka dambeeyo dee nagama saarna adduunka kale darajada la gaaray ama la gaari karo ilaahay annagana ha noo kaso. Way fiicnaan lahayd dadka fariidiinta ah ee soomaalida ee noqday brivateka aan la heli karin waxqabadkooda ee la fadhiyo inay waxqabadkooda soo saaraan enough is enough. maanta qof walba markuu shaqada kasoo raro waxa ama jaamacadda ka yimaado ama dan adduunyo kasoo fariisto uu iska fariisto gurigiisa markuu arko walaalkiisoo nolosha macaanteeda mugdi ka fadhiyo wuxuu doona sheegaayo aakhiro u dhowrsanayn adduunna haba sheegin. waa waajib ku saaran inaa hadashid oo tiraadid ilaahay dartii saas ma fiicno ha samaynin inta daba socotoy tartiibtiina noqda oo aakhiradiina adduunkiina fiirsada. marka markay dad badan soo baxaan way wanaag ka hadlaan waa lagu dayanaa insha allah dadku way isku daydaan. xumaha markii laga hadlayay ay dadka qaar waxay doonaan sheegayeen dadkii daday soo saareen waxyaabo badanoo waxaa jiro khatar ah, kuwa galayna khataray u tahay, kuwa ugu sacabatumayana khataray u tahay. su-aal yar hadda isweydiineynaa, qof walba hadduu naftiisa fiiriyo, xanuun markuu ku qabto ma dhimana dayaa? waa xanuun. intee la aadaa? yaa la baryaa? yaa la weydiistaa ilaahay? soo ma? wax walba u baahan tahay yaa la weydiistaa ilaahay? ilaahay subxaana qaadir waxaa laga baryaa mararka qaar markuu xanuunka kaa bato inuu nafta kaa qaado. waa la weydiistaa ilaahay inuu nafta kaa qaado oo adduunkan kaa wado dhibka aad dareemaysid, silaca iyo saxriirta iyo sakaraadka aad maraysid. dadkana waa loogu duceeyaa sakaraadayo labada dhinac dhinacii u roon ilaahay inuu geeyo. marka adduunyada haddaynan kuu rooneyn inaad ka tagtaa la qaata. waxa aad samaynaysid hadday tahay halaag, aad naftaadii halaagtay iyo inaad dadkii sii halaagaysid oo shaydaan ku noqotay dadkii, khatarteeda leedahay. adduunyada waa itixaan marka lagu leeyahay, oo qof walba itixaamkaasoo maraa marka lagu leeyahay been maaha. waa adiga iyo ficilkaaga, waxa aakhiro janno aad ku galaysid ama aad naar ku mutaysanaysid. ficilkaasna adduunka korkiisuu yaalaa, been sheegtaya, dad dishaya, dad dhacdaya, naftaada qaladka gashaya, qabrigaas leh qof walba sugaayo. maanta intuu qof criminal noqday, uu gacan ku dhiiglo noqday, ma waaraayo adduunka, wuu ka taga. waqtiga kuu dhimanne ma ogid. hadda haddii laguu sheego inay 5 sano kuu dhiman tahay, iyo hadday kuu dhiman tahay 3 bilood, iyo hadday kuu dhiman tahay 10 iyo 5 sano kuu dhiman yahay, cid kuu sheegi mayso. laakiin si kastay cadada u dheeraato, waa un lagu tagaa taymkaagi. kadibna maxaa dhacaya? inay sababtaadii ahaato oo aad geeriyootid ood u baahan tahay dad islaamahoo ku asturo, dad kuu naxariisto oo bini aadana oo ilaahay kuu soo diray oo ku asturo. marka hadduu qof gaaloobay, waxaa fiican inuu gaalada la fariisto, gaalada la joogo. hadduu dhintana ay gaalada duugato, hadba sida ku habboon, gaalada qaarkood waa la gubaa. markaasaa busti ka soo baxday waxay doonaanay ka sameeyaan. dadka qaar gaalada markay geeriyoodaan waa la jarjaraa, jirkooda istadiyaa lagu sameeyaa, jaamacadaha babarto, cadcadaa loo googooyaa. marka silsiladii haddaa soo gashatay crosska qoorta oo social media soo dhex fadhiisato, tiri anigu gaalaanahay, maxaa ummadda islaamka ugu sheegee? ma islaamnimadiyaa ka xun tahay? ma noloshaadiyaa boori noqotay? ma calafaad ka dhex weysay dadka islaamka? ma xanuunkii dhimirkaa kugu dhacay? maanta wax kalood ku aadeyshid mataqaani? miya gaalaanahay le mataqaanaa? gaalnimo waa diin. inta gaaladaana gaalnimadooda way ku qanacsan yihiin. dadka islaamkaana waa islaam ilaaha ka dhigay islaam,
كفاع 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 يسوء هاين وانا كو قنعسين اسلان لمدو ذا قفل بو اسلاني قلوبتي سيني سماتو في عناتو ومدو امان قليو ونحريستو الهي اوبريو نفتي سي الهي اوبريو كو قاتو ميستو اسو وناك فلاي واجب كيسو وان تفس يا كسي في عن ما شاء الله الدنيا ذا نبط اقرى جنة فردوس دادك قالتنا الهها كله عذابت إلهها أهاي جنة إلهها أهاي عذاب وحي متيسنا إن إلهها أدياري دي من بدنا أجرو دادان دين هاي سنة بجرو مرك قفل بقى الصوماليات إنو حشات كي قصو النقضاء أو إهلاد أو كسو جيدة حش أو حشماية أو كحشوضة إلهي يقلق قلقي إنو كحشوضة ومدني إنو أمان قليو أقرحون waxa aad tahay adaa ah ma ka xuntahay hadda waye gaala noqotay ama waxaad bedeshay sexualitygaagi adoo nin rag ahaa ya qof dumar iska dhigtay waxa fiican inaad ku kalsoonaato waxa aad sameeyso oo ficil ah okay dadka lama dhibo gaalada dadka ma dhibaan wadan gaalan ku noolahay albaabkaygana qof cadaana iigama soo gelin ever إلا أو غوريغان واح كا قابانايو هادهي حاجة كورانتا دا دباتيكا جرتو ون كمباني غالا هادلو قفا الله يسو درا قف كاس دين تي سماء قاني مسلونو نقون كرا دوغر تيسو عده غالو نقون كرا دوغر تيسو عده أما مدو ده دينيان دين تا او قف كا حنبار سنيه او آمن سنيه وا أسيق دين تيسي واي وا وحاقي واي مفهنت مركا إناد أمد دي اتحان كا قادا ayagina ay kugu soo hoobtaanay isku dayaan inay adiga ku soo weeciyaan ama adiga qaladkaada ku sheeg horta waa wax fool xumaad daciifnimo waa daciifnimo waa meesha qof Soomaali af Soomaali ku hadlaayo oo soo gashto crosska oo ku yiraahdo anigu gaalanahay soo wat noqo gaal meeqa gaal oo milyan jirta adduunka billions and billions of gaala jirto maad ka duwanta adaa dooratay sax ku adkaysana gaalata somaha okay haddad ehel u tahay qofka gaalnimada qirtay ilaahay ku soo hadeeyde ilaahay ku soo hadeeyay mucjisada adduunka kamid tahay xanuunku ugu habsaday oo kala waaye waxyaabaha loo dulqaatay kamid tahay dhibaatooyinka adduunka dadka laga la kulmay kamid tahay qof weecday balwad ha weecdo diinta ka weecdo darajo xumo kale ha sameeyo gacan ku dhiig laha noqdo waxyaabaha khatarta ee lagu itxaan ah oo adduunka lagu dhacay kamid tahay soo qof Soomaaliyeed markuu dhibaato dadka u geysanayo qof walba haddu afkiisa intuu qabsado ilaahay ka magan gala sharta qofkaas uu ka dhaqaaqo maanta dhibka jira ma jireen okay annaga Soomaali hadaan nahay dad salaamana waanahay dad dhaqan adag xambaarsana waanahay marka Yurubta la yimidii qurbaha la maray iyo meelaha kale la tagay dhaqankii uu burburiyay ama uu daciif ka dhigay waxaa la arkayaa islaan qaawan marba nooc u hadlayso waxay doona ka hadlayso waxay doonta ka hadlaysaan dhahay waa loo fafadhiyaa marka aqyaar camal waa loo yuyuurara islaanta waxay doonta iska sheegay islaanta waxay ku jirtaa xilligi maanaboska xilligi isbeddelkii ku jirtaa maskixiin way isbeddelowsaa marka xilligan oo kale haday dooratay arimo aan wanaagsanayn in loo khafiifiyo roon oo laga leexdo okay islaantii marka hadii laga daba qaato sheekadu waxay noqonaysaa sheeko macaato ee si taxanaa sidii musalkii loogu socdo oo maalinba meel u weecatay noqonay marka annagii waxay ku soo noqonay waxaan loo fadhiyo la dhageysana oo la fiirsana oo komanka laga dhiibaa waxay ku soo noqonaysaa intelligence-keena okay aqligeena ku soo noqonay garaadkeena ku soo noqonay dad badan ay jiro fiirsado laakiin micnahay u fiirsanayaan ma aha inay si boodayaan waa la qabaanay in la fiiriyo sababta oo ah dadkaaga waxa ka qaldanaaday kala soo dhaxbixay hadda hooyo tahay waa taxadiri hadda aabo tahay waa taxadiri hadda walaal tahay waa taxadiri waayo dadkii aqligoodii amar ku dhacay adduunki aqli darra ka dhacday okay marka qof naxle
iyo qof dadka isku diraayo iyo dad qabiil magaciisa dadku ugaarsanayo ama nin iska tactacleynayo, markaa dhageysanaysid waxaa kaaga soo baxaya aqli badan oo ah what not to do, waxaadan adiga naftaada ka qaban lahaynaa meesha ka socdo. Hadduu qof islaam ahaa shalay, waalidkiisuna islaam yahay, allah soo hadeeye, uu gaaloobuu labada garbood dhexdooda taabanayo, uu ku leeyahay yes christian anahay, so maxaa ka qaadi kartaa diinta islaamkii waxa waa, oo hawshu kusoo noqday, isla markiiba waxaa kugu soo boodayo waxaad ilaahay ka magan gashid, aqligaagiya issoo furfurayo, nimcada adduunka taalaad ujeedaa, wanaaga aada haysatid aada ujeedaa, cayaankaagaada ujeedaa, nimcada alla ku siiyaad arkaysaa. Marka adiga iyo firkaagaba ilaahay inuunan wax fidnaa uuna ku itixaamin baryada allaa badine waa qofka islaamka. Marka social media wuxuu noqday wax noo howl fududeeyay mucjisada adduunka dadka qabsato. Qof soomaaliya ee dhala khamriya wato, ee cabsan, ee drunk ah, a halkaa kuusoo fariisana, maxaa iga qaadi kartaa? Uu yiri waa cabaahe. Yes, waxba kama qaadi kartid, laakiin ilaah wax ka qaadi karo. Waxa laga qaaday already waa aqligii laga xayuubiyey. Okay, marka annakaana lagu itixaamaa inaan aragno shaqsigaas intelligentka noqon lahaa, quruxda badan leh, lixaadka alla siiyey, faamiligaas ka soo jeedo, hooye aabba leh, walaal leh, ehelo leh, asxaab lahay, inuu maanta yiri asagoo cabsan isku dhexyaa, asagoo systemkiisa dhanba qaldan yahay, maxaa iga qaadi kartaa? marka waxaa ujeedaa awoodda ilaahay in hadalka uu ku hadlaayo laga qaadi karo, waayo dad muudahaa jira hadda oona hadli karin. Marka inta yareedoo tabarheed uu heli karo hadalheedna hadal xunaa ka soo baxay. Marka halkaas haddaad cashir ka qaadatid, waxaa kuu soo baxayso mucjiso. Waxaad arkaysaa qof dhaaranayo oo dad u dhaaranayo, ilaaha awood leh, wax walba ilaaha keena ilaahana qaada, sax? Marka qof dhaaranayo, haddaan ididilin, haddaan waxa idinku sameynin, haddaan ka dhicdhahay arkee, awoodoo sheegana caloosha dhab hadii laga siiyo naqaskaa ku dhega, waa wargafana, alla ilaah iga fuji, alla ilaah iga fuji, kinihii siiya, dhaqtarka u waca. Awood hadduu leeyahay nabar ka qabto, iska fuji lahaa. Marka waxaa ujeedaa qof maskiin oo daciif ah, oo maskiin alla ah, oo addoon ilaahay ah, oo haddana qadkiisii soo dhaafay, ee awood u sheeganayo dadownan lahayn, ilaahaa dadka iska leh. Marka markaa arkaysiin dadkan qaldan, nimcada allaa ujeedaa, waxaa kaaga soo baxaya aqli ah ilaahayna ma badee annakaba saasoo kalaan noqon lahayn, waa nalaga xayuubi lahay aqliga, garashada, xishoodka, sharafta, wanaagga, islaannimada. Waayo maanta walaalkaaga gaalnimo qiranaya ee hortaada soo fariistay, islaannimadiyaa laga qaaday, adaa lagu tusaa in ninkaas aqliga badan leh ee aqoonta diinta u leh laga qaaday ee halkaas un soo fariistay. Mucjisaa haysata mana is-ogo. Gabadha cowradeeda ku tusayso, mucjisaa haysata mana is-ogo. Dadka waxun ka hadlayaan, mucjisaa haysato mana is-ogo. yaa og ilaaha og ka sokow qofkii miirkiisa qabo oo ilaahay u gargaaray aa og. Marka soomaalida amara haysto, dadweynaha soomaaliyeedna waajibaa saaran nimcada alleh ilaahay dahnagama saaro. Waa ogtihiin abaaraana lagu itixaamay, dad badanaa nooga dhintay, dad iyo duunyaan ku weynay, naxtintii iyo qaracankii naga qabsaday waa ogeedeen. Ilaahay nimcadiisa nagama go'dee, roobkiiya noo imaaday. Maanta dhibkii shalay lasoo sheegayay lama soo sheego. Dadkeenni dhaawaca gaaray, ee geerida gaartay, ee xoolobeelka ku dhacay kama hadalno, ma hadalhayno. Xaggee ku dambeeyeen dadkii xoolo beelay, dad beelay? Yaa og qalbigooda, yaa la soo sheekaystay? xagee ku dambeeyeen mabaadiyihii wali joogaan, mabaladkay soo wada galeen kulligood? yaa og soomaalida mooye badanaa u qooshan, biyahaas way guraan, dhulkay galaan, afrikaan joognaa, cadceeda way kulushahay,
roob kastoo yimaado dhulkay naga galaayeen biyaha, kama fikirno magaalo walba inaan biyo degeyn u samaysano, xoolaheena iyo dadkeena ay cabaan, horumar dadka miyiga jooga uma samaysano, beeraleyda uma samaysano, kuwa magaalada jooga iyo siday isku maqli lahaayeen iyo siday dantooda u raaca lahaayeen kama fikirno, kuwa caroodayaan ugu dhex jiro oo caraysan oo buuxo, kuwa ku aakhira beelay ee fangareyaa jiray ku adduunyo beelay ee ayaguna waxba dhaamin kuwa dadka halaagayo nimcada adduunka aan dadka u ogolayn. Marka wixii isku wada qooshana hadda waxaa noo dheer casriga la gaaray. Dadka sistamkan diyaariyey ama ruulkiisa iyo regulationkiisa diyaariyeen Soomaalida iyo waste of time-ka ku dhacaayo social media dhexdiisa ma moogo, ilaaha wax kasta og, laakiin ayaga wax yaraa ka quseeyo. Haddaad bulshadooda lid ku tahay oo dhib ku tahay way iska kaa qabanayaan, ama ahow organization weyn, ilaaha weyna waaxide, ama shaqsi private ahe afxu noqo, ama group of friends noqo, kolley kuwii ayaga lidka ku ah way iska qabanayaan. Awood kastay u sheeganaa waa la qabanaa, laakiin dhexdaada markaa lid ku tahay ood iska baqbaqleynaysid ood adiga aaqra beel isku ridaysid adduunya beel isku ridaysid, no one cares. Gaal haddaad tahay no one cares, good for you waa ayaga xaggooda, well done. Waxaa rabtid ahow isi soo qaawi, is all right, jirkaaga adaa iskala waaye, qamri cab, why not, ku baashaal, maxaa kale dadkaaga caay, it's fine. Dadkaaga inay barwaaqo yihiin inaa nasiib ku heshay, inuu ilaahay ku siiyey, inay farxataa, inay wehel yihiin, haddaadan adiga nimcadu alla ku siiyey aadan u jeedin, who cares. Ayaga dhulay leeyihiin, calanay leeyihiin, ruulay leeyihiin, kala dambeynay leeyihiin, farxaday leeyihin, entertainmentay leeyihin, waxay haystaana way ku farxsan yihiin. Annaka ayaga soo doonana qaarkeena soo doontay, qaarkeena qeyr allah siiya dhulkeena ay joogaan may soo doonanin, weligoodna cagsoo ma saarin dhul kale. Wadankoodii ku qanacsan yihiin, ilaahayna waxay ka rajaynayaan maalin maalmaha kamid ah inuu wadankoodii nabadu noqdo. Ka dhinac ka dhinac wax laga walwalaa dambi inayna jirin, ilaahayna noo kaso. Marka inta iswaalayso, inta baqbaqleynaysa, social media soo gashay, wax kastoo samaysid cid danaynaysa malaha. Soomaalida komanka soo galayso ama ku caynayso ama ku habaarayso ama ku sacbatumayso ama waa ku jeclahay kuu soo qorayso, kuwaasaa ku daneeyo. Waxay kugu daneeyeenne no one cares. Hadday maanta 100 like ku siiyaan iyo hadday maanta 2 million oo marku share gareeyaan, no one cares. Adiga iyo waxaad meesha u timid ood isku soo qaawisa ood la caytamaysid, no one cares. Adduunka waxaad ka tahay wax yaroo daciifa. Adiga iska dhaafe qaaradda kasoo jeedid dhan ayaa nothing ah, oo wejiga weji lagu yiraahdo dunida saddexaadaa tahay. Waana runtoodo qaarad dhulka iska soo qaaday ma nihin, wax soo saarkeennana in loo baahday lagama maarmaan maana noqonin. Dhul qurux badanna waa haysanaa, adduunkana maabka meel fiicanaan uga noolnahay, afrikaana daannahay, laakiin afrikaanka dadka ah tacabaa u socdo, tacab dheeraa socdo, maybe 100 sano soo socota inay uga kabtaan. Marka hadda iyo dan Soomaali haddaa tahay, feel lucky. Maabka adduunka meeshaa ka joogtid waa koono. Horta dadka Soomaaliyeed inay ducaystaan waa muhiim, waayo dhinaca badday jiraan, dhinaca baddana xoogaa waad ogtihiin waxyaabaha badda ku jiro. Okay, wax badanay baddu soo neefsataa, ilaahayna la heshiisiiyo, koonaan jirnaa, meel qurux badanaan fadhinaa, meel aada u qurux badanoo indhaha u roono qalbiga u roonaan fadhinaa. Dad badana adduunka jalas naga ah meeshaan joogno, waxaan isku darsanay Afrika oo weatherkeedu qurux badan yahay, fiican yahay, nimca dhulka kasoo baxdo aada u macaan, maabki oo dhinacaas jira ka dhinac ka dhinac badan haysana. Dad waxaan nahay cadowle, laakiin cadowgooda aanan ogeyn. Dad islaama oo mar walba inay ducaystaan ku waajib ay tahay, oo haddana dantoodii iloobayaan nahay.
marka in shaa allah waa la moodi doonaa, ilaahay noo kasi inaan moodno, walaalka wanaagiisa inaan ogaano, walaalka inaan garab qabano, walaalka inaan u duceyno. Intii xumaatay allah soo toosiyo, farqa loocday oo badanaa jirto allah faraaya na qalooca noo soo toosiyo. Qof kasta oo Soomaaliya nasiibkiisa hadduu ogaan lahaa mar kasta ilaah iskaga xamdi lahaa. Nasiibkeena aad u fiican, nasiibkeena ma xumo. Xoogaa yar oo wacdara itixaanaha aan marownaa oo dagaal nagu yaro qoto dheeraaday. Abaaro waa dhaceen, dad badan waa naga dhinteen, allah ya raxma. Marka social mediahan wax laga faa'iido aka buuxo. Okay. Siyaabo badanaa looga faa'iidaa. Isgaarsiin uu noo yahay gabadha Soomaaliya joogta hadda maanta adduunka meel kastay wici kartaa iyadoon lacag ka bixin. Gabadha Yurub joogta saasoo kale waddanka ay wacan kartaa iyo meel kastay adduunka ka joogto for free. Waxyaabo badan oo share information aan samayn karnaa si sahla. Salaamihii iyo ducadii iyo isbarashadii wixii dhan way noo dheer tahay. Marka alxamdulillah, alxamdulillah. Marka dhinac wuu fiican tahay social media, dhinacna no one cares baqbaqdeena. Okay, anaga lay noo taalaa inaan wax isku falno, waagii soo baryaba waa janis, aan ka faa'iideysan karno. Marka allah noo kasay inaan ka faa'iideysano. Dad badanoo waxaa jira social media soo galo oo waxay ka dhex qabanayaan muhiim aynan ahayn. Aniga markaan arko oona fariisto, runtii stadiyan ku sameeyaa, waayo dadkan energiga ku jiro iyo fifircoonida ilaahay uu siiyey, maasha allah ay haystaan, habkay u isticmaalayaan haddii loo bedeli lahaa, laga yaaba inay noqon lahaayeen well known, famous, multimillionaire, qof dad dakhli fiican sameyn karo, noloshooda inay ku noolaan lahaayeen si aad u wacan oo wanaagsan. Laakiin markay wax kasta ku hadlaan oo wixiina aynan soo marin arid oo lasoo kala qooshin oo wixii oo isqabo hig lagugu siiyo, khataray leedahay, khataray leedahay. Waa ogtihiin oo maleynaa qaarkiin TV-yada even raadiyada ama radioska marka laga sheegayo barnaamij wuxuu soo maraa arid uu soo maraa, wixii bulshada khatar u ah waa laga reebaa. Ruuluu maraa, dadku ma aha inay nacab isku bedelaan, waa in meesha la jeclaado. Wixii uu dadka kusoo jiidan lahaa oo wanaagaha waa inuu kasoo shaqeeyo. So barnaamij aan laga shaqeynin markii la keeno qaladaadkiisa badanaa, markaas dadkiina waxay isku bedelayaan nacab, wax lagaa faa'iido ma leh, xumo badanaad wadaa, waa cambaaroobe. Marka wixii marka aa kasoo shaqeysay waxaa la rabaa maskax, waxaa adiga u bugtay oo wanaagsan ood adiga naftaada aad u rabi lahayd markaa walaalka u rabtid, ma cambaaroobeysid. Haddii xataa group of people oo xanaaqsan kugu soo aadaan, xanaaqooda iyo ciladahooda oo haydka ah ama problemka ah waa wax ummaddu ay arkayso, ay ka tarfuucan yihiin ummadda, waayo wax fiican qofna ma nici karo. Marka dadkan social media ha imaaday oo Soomaaliyeed waa dad barnaamijka ay ka hadlayaan ama hadallada ay ku hadlayaan aan la soo controlin waay. Maanta aflagaada qof la soo fariistay yaa ka soo controli oo dhaho aflagaadadan waa okay la gal social media? Yaa yiri? Nobody. So mayga iska soo qabsadeen, kaamiradii hor imaadeen, aan wiicay tamaan, waa habaartamaan, waa dagaalamaan, korkoodii ku tusaan, korkoodii ka sheekeynaan, diintoodii ataagaan. Ma u malaynaysaa qof caadiye oo maskaxdiisa qabo oo everything okay ay tahay inuu dhaho bal social media tagaa programkan oo soo diyaarsaday heblaayo iga jeegare, maanta diinta islaamka rabaa inaa caaye? Macquul miya? Qof kastoo maskaxdiisa qabo wuxuu leeyahay gata kay dambaajinini. Okay, marka saas aawadeeda wax oo professional ah oo adad lagu soo sameeyey oo lasoo diyaariyey lalama yimaado. Marka markaa aragto qof qabiilka hadla ama laba qabiil hays dagaalaana dhaha ama hebel cayna ama heblaaye cayna, wax lasoo diyaariya maa, waa shaqsi private ah iyo mowqifkiisa qaldan. Marka ka fiirso waxyaabaha aad maqlaysid social media.
wixii waxaa la rabaa inuu qofku yahay qof daadahayn karo barnaamijka uu wado. Wixii maaha barnaamij taxane ah oo maalin walba aad maqlaysid, qaybo kala duwan baa lagu soo gudbiyay. Waa one of qof ku nafisaayo social media, waa qof baqbaqleynaayo oo soo galay oo raba maanta inuu reer hebel caayo cararo. So qofkaas ma istaahilo inaad siisid comment, ma istaahilo inaad response siisid, ma istaahilo inaad u sii fadhiisatid. Marka dambe wuu iska aamusaa, waayo wuxuu ku adeegay wax fiicanba maaha. Qofku markuu wax fiican ku adeegayo wuu wadi karaa programkii, waana program dheer oo taxane ah, wuxuu ku adeego bulshada u fiicanaana meeshii yaallo. Haddii cid kasta loo dhiibo oo la yidhaahdo barnaamijka qofkan ay ku hadashay bal arag, ama qofkan uu ku hadlay bal arag, waxaa ka badanaayo saxa, qaladka wuu yaraanaa. Maybe in qofka lagu eedeeyo barnaamijka inuu mar walba soo dhigin, problem inuu laga furo problem iimaada soo jawaabin, in lagu furo maaragtay arrimo ah topic noocaas aan kuu dhiibay kamaadan soo hadlin. Maybe in qofka lagu canaanta cillado personaalkiisa wax haysta ah, sida maaragtay wixii oonan taxane aanan u soconin. Marka qofkii hadduu yahay qof private, anigoo kale hadda private aanahay, ma ihi company, haddaan u shaqeeyo company ama ha noqdo news ama ha noqdo radio, xilligii ay iga rabeen inaan soo shaqo tagaan kusoo shaqo tagaa waadi arki. Eight haddii ahayd programkayga eight aan u taagana, nine haddii ahayd nine aan u taagana. Laakiin shaqsi private aanahay, barnaamijyada aan bulshada u wado waxaan soo dhigaa xilligii aan firaaqo helo. Waxaa laga yaabaa inaanan laba maalmood firaaqo helin, maantana inaan laba saac ama saddex saac aan firaaqo hayay oo barnaamijyada soo dhiibay sida maanta oo kale. Marka Soomaaliya kala saara dadkiina waxa ka qaldan, waxa u saxan, dadka aad u baahantihiin u waca, adinka isxil qaama, wixii aad qaban kartiin ka hadla, meel walba waa u baahanahay in looga adeego. Askarta Soomaaliyeed wax la hadlaaya ma laha, culimada Soomaaliyeed waxyaabaha looga baahan yahay dadka dalbanaya male, culimada waa inaa wax ka dalbataa, waa inaa tiraahda eriyadaas halaga hadlo, war caruuraha noogala hadla, culima nala hadla, caruurihii waa baabi'een, waayeelkii ka hadla, maxaan kuraa dhalinyartii ka hadla, ayaga isxil qaamo anytime time noo hayna soo galaan. Laakiin waa inaan codsi dhiibanaa culimadii la hadalnoo dhahna nala hadla, noo hadla, dhinacaasaan ka liidanaa maanta ka hadla. Khayr Allah si inta qabanqaabinaysa in laga hadlo dadka Soomaaliyeed ee dadka duufsado ee social mediana adeegsanayo. Good point waaye, khayr Allah idin siiyo. Marka iyadoo nala duufsanaynin oon iska fadhino, maadaama dad islaama nahay, waa in nalala hadlo, waa in naloo sheego, naloo wacdiyeeyo, mar walba naloo soo badiyo dhinacaas, in nalaga soo saaro xoogga, waayo dhinacaas hadda ka liidanaa. Dadka masaakiinta ee danyarta ah waa in laga hadlo, waxqabad waa in loo bilaabo. Dadka kala soocaayo, Soomaalida kala saaraayo, waa in lala hadlo oo liidaa dadka ha kala saarinina, because ma kala saari kartid. Aabihii hooyo ayaa dhalay, mana aha isku qabiil, qabiilna meenin ma aha qabiil, waa family matter, waa family gaagi ma lagu diidi karo, ama jareer ahow ama jileec ahow, that's your family, nasiibkaadaad ku heshay ilaahay subxaana qaadira ku siiyey. Soomaaliyana waa dhulkaagii, nasiibkaadaad ku heshay, luuqadaa ku hadlaysa waa af Soomaali, diinta xambaarsanta waa islaam, dhulkaagu waa Soomaali, wax lays dhaamo ma leh, same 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 same. Diinta islaamka ma lagaa xigsan karaa haddaad jareer tahay ama haddaad jileec tahay, ma lagaa xigsan karaa, waa may. Dhulka Soomaaliyeedna lagaama xigsan karo. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay xaquuqda bini aadanka dhowraan, waa inay dhahaan no, qofkan nafteyda oo kale leeyahay, waa inay dowladdu ka hadashay tiraahdo isku midaanahay. Maaha in la yiraahdo reer hebel basaa ah waxaas qaba karo, reer hebelaa dhulkaas le, reer hebel waxa waa wax laga tegi, waa ceeb adduunka wuxuu noogu qoslay ka mid tahay. Reer hebel lama qoree, nin walbi garashadiisii garaadkiisaa la qoraa. Qof walbana hadduu buuggii qalinki qaato uu arrin kusoo qalin jibiyo oo xirfadeeda leeyahay, waa shaqo qaban karo, ama injineer ha ahaado, ama professor jaamacad wax ka dhiga ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, wuxuu qaban karo, waa wuxuu aqoon u leeyahay, waa wuxuu kusoo qalin jibiyo oo nasiibna ku helay, oo weliba maanta jecel yahay inuu qabto shaqana, waa inay noqoto shaqo aa ku faraxsan tahay. Maaha shaqo lagu geeyo waxba aadan ka garanayn, garbahaagana la galay, ilaahay garbaheena ha soo istaagay.
marka dadka Soomaaliyeed waa dad Afrikaana, waa dad aqoontii dilay ka tahay, waa dad amni ka soo daahday, waa dad maanta nin walbu nafta hungurigaas ay wada qaaday, ceebteenna waa isognahay Soomaali markaan nahay. Dhinacna haddaan fiirino arrimaha naga haysto qurbaha la yimid iyo ciladaha lagala kulmay, dhinacna haddaan fiirino dadkeenii iyo wixii u baahan yihiin Ilaahay baa oge. Soomaali mooye badana u qooshan, mooye aada u fara badan aa noo qooshan. Marka dhul dahabaan haysanaa, dad dahabana waa haysanaa, diin dahabana waa haysanaa, darajana waa leenahay, ema isku ogolnahay waa. Fadlan danteena aan fiirsano, danteena aan fiirsano, millions and millions and millions of Soomaaliya jirta ee aqoon leh, ee garasho leh, ee garaad leh, ee maanta ka xishoonaysa afaaraha Soomaaliyeed inay ka hadasho. Soomaaliya inay ka fogaadaan maahane, Soomaaliya uma dhawaadaan. Hadday ku dhex nool yihiin xataa waa isgabiyaan, shib afkooday haystaan, qabiil kastayna ka soo jeedaan, magaca Soomaaliyeeday xambaarsan yihiin, diin iyo darajay kula mid yihiin, waana aamusan yihiin. Ayagoo dumar leh, ayagoo rag leh, way aamusan yihiin. Afarta xabo oo ordayso social media ayaan la arkin, afarta xabo baarlamaanka dhex ordayso kursiga ku wada qalashay macmac sii rabto yaan la arkin. Millions aqoonyahanaha aamusan oo afkooda haystaan oo arintan meel ay ka bilaabaan xataa garanaynin, waayo ninkii wax ah waa lagu soo ordaa, waxa kugu soo ordaana iskama qaban kartid. Fiiri, dadka qaar waxay wax ku barteen dibadda, dibaddana ma laysla hadlo, waa nin walbo dantaadii naftaadii gurigaaga, you are private, wax kula hadle ma jirto. Haddow nin walbo aqoonyahan heli lahaa inuu waddankiisa nabad ugu noolaado, ma dhaweynay milyan soo noqon lahaayeen? Daqligay wataan iyo aqligay wataan waddankay ku dhisi lahaayeen, laakiin dadkiyaa laga badbaadaynin. Dad ilmo yaryaroo dhali kartidoo aadan aqoonin cid dhashay aa ku soo ugaarsanayso, ku raadinayso. Naftuna waa macaanta, maanta hadday wax ku yeelaan oo tiirka la keenay indhihiisa biyaha ku libqle. Marka dhibaataa jirto, ruul badan iyo regulation badan aan u baahannahay, ismaqal badan aan u baahannahay, xishood badan aan u baahannahay. Social mediahi waa meel laga faa'iidaysto, waa meel dad badan ay ka mira maaleen, laakiin Soomaalida maanta way dhex orordaan, waa iska dhex orodnaa. Wax aan ka dhaxayno oo zaa'ida ma jiro, inteena wax ka dhaxaysana Allaha noo barakeeyo, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, waayo cadow waa badan. Kuwa carcararaayo qaylinaayo way soo daali doonaan. Dadka danahooda wato ee social media usoo galay inay dadka u faa'iideeyaan ku mashquuli doonaan. Hadda maanta waxay ku mashquulsan yihiin timahooda iyo dharkay xiran yihiin iyo afkooda kelmadaha kasoo baxaya qaldan iyo waxyaabahan ay leeyihiin. Waanahay, waanahay maanta sexualitygeygaan bedeshay, waxaasaanahay. So haddaad tahayne caloosha Allaha u celiyo, iimaanka Allaha ma aragtay sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Hooyadii ku dhashaa khasaartay, aabihii ku dhalaa khasaaray, dadka diimanka kala wataan xataa aaminsanayn oo ka qalbi jabsan arrinka aad samaysay, dadka dowladoodu ogolaatay ay dadkoodu ku yaaceen inay bedeshaan sexualityga oo ninkii uu naag iska dhigay naagtuna nin matasho, iyo dhaqaatiirta jarjaraaya dadka hilibkooda oo ninkii ka jaraaya xubinta taranka ee u sameynayo qaybtii dumarka, yaa dadkaasaa khasaare dareemayo, madaxa gilgilaayo, shame dareemayo, oo shalay markay ku dhaleen dhahayay ahara boy, booyaa lay dhalay, wiilaa lay dhalay dhahayay, oo maantana dhahayo my son gabar uu isku bedelay, oo gabadhayda heblaayaa la dhahayo. Waana dadaan maaragtay waa dad casriga la socdo oo wuxuudaba adduunyada ku eg tahay. Maxaa u malaynaadoo Soomaaliya oo dadkaagu islaam yihiin oo sheeganayo heblaaye hebela ay dhashay? Khatarteeday leedahay. Dadku marka maaha dad arid soo maray maaha. Hadda u fiirsada idaacadaha dhan, hadallada ay ku hadlayaan waa hadallo lasoo shaqshaqay oo xumihii laga soo reebay, oo in yar oo qiyaas oo qofka qalbigiisa xamili karo loo sheegayo. Idaacadaha qaar markaa dhageysanaysa waxay ku leeyihiin imijka soo socdo qalbiga uma rooni ogow, waxaa laguugu digayaa inaadan arkin, weliba waxaa laga soo reebayaa
dhaawac halisa inaadan arag oodan qalbiga weliga uunu kuugu jirin. Marka saas waxaa loo sameynayaa in adigii lagu dhowro, bal dadka soo istaagay meeshaan ee yidhi ficilkaas xunaan sameeyaa sow jirkaagi dadka tusaysid sow gaalaan ahay sexualitygaygaan bedeshay, waa wax qofkii ku eg wuxuu kuu sheegaa. Muxuu kuugu sheegaa? Noloshiiu ciriiri ku dareemay, inaad caawiduu rabaa, inaad duceysiduu rabaa. Bal hadda qof gaalnimo qirtay oo Soomaaliya oo social media soo fariistay, 100 qofood oo meesha joogta hadday wada duceeyaan oo qof walbana ka dhaco uu duceeyo ilaa waajibkaagii gudato, qof islaam oo arrin haysata, mucjiso haysata, haddaad u duceysid ilaahay kaa raalli noqda, ilaaha raalli kaa noqonayo, oo haddana left qaadato, wuu arkaa fiewerkii yaraana. Meeshay 100 u fadhiday, 3 u fariisata, 3dina way duceeyeen, way ka dhaceen. No one is viewing him, he's on his own. Gaalnimana wuu qirtay, keligiisna meesha u fadhiya. Hadduu kasoo noqonayo iyo hadduu kusii soconayo, the choice is his, choice kaasaa iska leh. Marka dadkeeni ma samayn karaan isku duubniya wax lagu qabtaa, sax ma samayn karaan. Waa ufu fadhinaa, marka waa la fiirinaa, waa lala hadlaa, waa lala doodaa, waa loo fadhiyaa, waxa la isku dayaa in wax la fahansiiyo, waa la kii kaloo asigana sexualitygiisa bedeshay iyo kuwii kaloo soo baxoo bedeshay. Bedesha, that's your choice. Eelkii afka yaraa wax kula galaaya ma leh, keligaa ha geli. Haddaa dad dishayna ilaahaa dilaye, adigaa eelkii galaayo ilaahay baa kugu leh inqaab, annaka kugu maliyin, dadka kugu malaha. Waa laga xun yahay, waa wax xun. Dadka aada wax u geysata dadkoodana ilaahay iyo sabar iyo iimaan ha ka siiyo, intii dhimatayna allah u naxariisto. Adigana ilaahay adigay ku taalaa, ilaahay xisaab kugu leh. Marka waxaa arkaysaa qof soo galaayo dhahaayo walaalkee la dilay, ha loo dhigo wax qarxiya dadka, ha la dilo, mid kale ha looga aaro, inta ha laga dhaco. Maxay tahay sheekada imtixaanada? Waayo la isku dildilaa, nafta way macaan tahay. Adiga hadda dadka amra ha la dilo dhahaayo, you don't want inaad dhimatid. Hadallada afkaada kasoo baxaayo oo dad ha la dil aalada adoo dilay lamid tahay diiniyan, waa in laga hadlo dadkan. Dadkan waa in lala hadlo. Waxaa jiro arin yaro Soomaalida ogtahay laakiin kama hadasho. Dadka Soomaalida ah, Soomaalida ugu caloosha jilcan, ugu baarisan, dhibaato aanan gelin, magaca Soomaaliyeedna la xambaarsan, sideedaba ayagu aynan u samaysanayn reer problem, ducadooda waa muhiim. Waayo kuwa kale markay isdildilaan ilaahay baryi jireen, waxay dhihi jireen ilaahu noo kaalmee, ilaahu dadkan nabad keen, ilaahu nabad noo keen. Maanta ayagii hadday problemki soo galeen, Soomaali dhibaato weyna haysata. Taas ma ogtiin horta? Ma ogtiin? Hadda u fiirsada dad badanoo waxaa jira jireer weyne ah oo dagaal diyaar u ah, oo dad dileen ayagana dad laga dilay oo dagaalkii soo galeen. Bal khatartaas fiiri, jireer weyne waxay ahaayeen dadka dadka u duceeyo, ummadda islaamka u duceeyo, soomaalida u duceeyo, beeraha ayaga iskale, ilaa dhulka ayaga iskale, qofka beertaba haduu leeyahay dhulka asaa iskale. Soo beeraha ayagaa lahay, badarka ayagaa noo keenayeen, dadka ayagaa qabanayeen, ducadooda ku qabteena iyo wehelay u yihiin ku qabteena. Maanta ayagii hadduu problemki taabtay, soomaalida inay ka hadasha aniga qabaa, oo dadkaas ammaan la siiyo, oo dagaalkoodana aanan loo bareerin, oonan la isdildilin, ayagana lasoo jeedinino, hadda dhiigyo cab laga dhigin. Kuwa dhiigyo cabkaan ilaahay ka cafiyo, dhibkay ku jiraana allaha ka qabto. Aniga waxaan qabaa dadkaas masaakiinta ah oon reero dagaal ahayn in ammaan la siiyo goor goor intay tahay. Ayagana ilaahay waxaan ka rajaynaa xaqa ilaahay inuu tuso, ducaday noo wadeen iyo wanaagii walaaltinimay noo wadeen inayna naga joojin. Uqdaday maanta isku beerayaan oo social media dhexdiisa iska amraayaan eebay u tahay, akhyaariinay ahaayeen, culumi ahaayeen, dad masaakiino dadka u gargaaray ahaayeen, hadda inay marka naga noqdaan xaasidiin qalbi adag, walaa ani kuma farxin. Dhowr video baan arkay oo laysoo diray, waa ka naxay, aadan uga naxay, waayo waxay ahaayeen dadka keliyaxo maanta Soomaaliya ay bilifina isku haayaan. Waayo dad nabada markaa aragtid, kuwa kalena way ku dayanayaan, laysma wada dilin, Soomaalida dhan isma wada dilin. Kuwa yaryara isku fafakanayeen, dadkii dadka kala qabanaya kamid ahaayeen, u duceynayeen, ilaahay u baryayeen. Marka dhammaantiin kheyra idin rajeyna. Mooyooyinka noo qooshanay kamid tahay mooyahan hadda arrimahan ka socdo jareer weyne iyo Soomaalida kale,
soomaalida kalena xaq alleh garadsiiyo. Qof walba social media ha soo galo naftiisu ka yahay mas-uul, wuxuu ku hadlo wax khayr la allaha ka dhigo, wuxuu dadka u qabanaya wax khayr la allaha ka dhigo. Qofkii qaldamay oo asiga isqaldayna ilaaha la xisaabtamaayo annaga lama xisaabtami karno. Fadlan qof qaldan haddaa social media ku dhex aragtiin, dadkiisa yaa la raadin, dadkiisana yaa lagu mashquulin, dadkiisa soomay dirsan, ficilka xunuu ku dhaqmaayana dadkiisa raalli kama aha. Dabcan xoogaa taasna ixtiraam ha lagu sameeyo dadkan, ayagaaba damage gaaray oo wiilkoodu saas ka noqday ama gabadhoodu saas ka noqotay. Marka xaqa allahna garadsiiyo. Aqoon badanaa adduunkan taalo oo looga miro maalay, nimco badanaa taalo. Ilaahay ha noo kaso soomaali haddaana inaan ka dharagno. Fadlan ducada badiya, waad ogtiin adduunka maabka meeshaa uga jirno koonaan ka joognaa. Baddaas waa wax badanaa lagu shubay, wixii kasoo neefsadaa dadkaaga u imaanayo. Marka waad ogtiin waxyaabihii lagu xirxiray diiniyana ku jira badda dhexdeeda. Subxaanallah, ilaahaan ka magangelaynaa. Waa un kolley waxaan maqalnay, waxaan hubno oon aragnay maaha. Marka dadkaas masaakiinta ah oo dalkii ku noolna ha loo duceeyo. Dadkan dhibaatada sabankan haysata ee mucjisada ah ee na wada taabatayna xanuunka badanna hana loo duceeyo ilaahay inuu naga dulqaado. Hadda waa kaasaa dhammaanta afaarihii Soomaaliya. Wixii aniga aan ka fahamsanahay waa un dad isku mashquula inay yihiin, qof walbana dantiisa inay muhiim u tahay. Waxbaan wada raadinaynaa anaka dhan caafimaad, horumar, dhaqaalo, sharaf, aakhiri adduunyadan u wada shaqaysanaynaa. Marka waxaan raadinaynaa kheyr Allaha ka dhigo dad masaakiin oo daciif oo isku mashquulay oo ayagiiba baabaha iska dhigayna inaan noqono waa ceeb. Adduunkan waa aragteen, nabadda wax ka fiican male, caafimaadka wax ka fiican male, qof walba sharafuu haystaa, qof walba horumaruu haystaa. Marka annagana xaqa u leenahay, maaha inaan dhahno afrikaanaa nahay, heerkaas weligeen gaari mayno oon u xarbino dad islaameed iyo guryahooda. Magacaan maanta leenahay oo naloo yaqaano waa qaxooti ama refugee. Guryaan leenahay guri la-aan ma nihin, waddanaan leenahay, magacaan leenahay, darajiya diinaan leenahay. Dantaa meeshana dhigtay waa wax yaroo cashira, waa sanado naga qasaaray. Inaan kasoo kabanana allaha noo kaso waa waqti yar waxaa naga qasaaray. Nolosheenio dhan aanoo dhiman hadduu ilaahay yiraahdo, allahana nabad nagu gaarsiiyo, calaf wanaagsanna allahana siiyo. Noloshu waa calaf, waa waqtina maraayo oo noo qoran. Marka ilaahay ha noo kaalmeeyo, dad isjecelna allaha naga dhigo, kuwa dantooda yaqaanana allaha naga dhigo, kuwa isgarab qabtana allaha naga dhigo. Fadlan mar walba duceeya dadka walaalaha ee baaba'san ee noloshii ku adag tahay, ee noocyo badan isku bedela ee maanta hortaada yaalane u ducee. Haddaad gasho komankoodana u ducee, kana dhaqaaq. Hadday wax xun sameynayaan, hadday wax fiican sameynayaan, garab u noqo, cashirka qaado. Adigana waxay sameynayaan wax ka fiican sameyso, ama social media la soo gal, ama noloshaada private-ka la joog. Laakiin waa dadkaagii ilaaha kuu soo diray inaad cashirka qaadato. Maanta lama joogtid wadamada Soomaaliya u diriska ah, waxaa la joogtaa dadkaagii, walaasha, walaalka. Marka wuxuu yaqaano oo u aqoon oo social media la soo galay waa wax Alla kuugu soo dhiibay. Marka ilaahay isku keeno wada risaqay, ducadaas aan sheer gareyno, jacayl aan muujino, dadkaada weligaa ha moogaanin, hana ka faanin. Inta aqoonta leh, aqoontiina waa loo baahan yahay. Duceeya kheyr badanaa idiin dhaafay. Waa Maamo Wano iyo barnaamijkii Arrimihii Soomaaliya. Kheyr badanaa idiin rajaynayaa. Weligiin is ixtiraama, isku duceeya. Waa inoo iyo mar kale iyo arrimaha Soomaaliya. Maalin walbana ma joogo arrimahani ogaada. Kheyr badan.